بسم الله الرحمن الرحيم وحا يا ما نغو دنبيي ورباهينتو اي وداي ارينتا شركه جي اس كي ملكيله احمد عثمان جيله يو بانك فرانسيسكا دينتي كدحايساي وحان هلكان يدين كسو جيدينيا وربخين وافيا او كوسابسان حقيقه ارينتا يو خوغوال او نوقشده حكومه دلك جمهوريه سومايلاند وحا جيرتا دين شركة جي اس كي او ملكيلاك هي احمد عثمان جيرلي كقادتي بنك فرانسيسكا بي سي اي او قيب كا بنك كلاي فرانسكا برايد كاسو فرع هو بنك عالمي بي بي سي اي لعقتا شركة جي اس كي كو لعقتا سو شركة جي اس كي كو قادتي مالجلينتا ورشدة كوكا كولا او لغا ديساي دلك جمهوريه سومايلاند ملكيلا شركة جي اس كي أحمد عثمان جيلي وحو قاتي دين تاس إساقوا موادي غير جبوتيا هايستانا دلاشادة جبوتيانكا مدوكا دبنا وحوسو وريغي سونا ديغي تلكيس سومالان لابيو طبانكي بشي مارش لباكون يسديديو طبان وحا دلك تمرد سومالان يمي أغاسيمي كوحيجينكا بانك ويني فرانسيسكا برايد أو أب بانك إسكالي فرع عبان بي سي اي يو أغاسيميها قود فرع عبان كولي يهي دلكا جبوتي مستر نادر سوغي labada masuul ee ka socda baaranka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag deyna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arinta guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire gudoomiyihii hore ee banka dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cali Ibraahin iyo taliyaha ciidanka booliska dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan banka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda JSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deynta ku wada qaateen ku kala qaateen ee ahaa haftada mulkiilaha shirkadda JSK Axmed Cismaan Geelle waxa uu qirtay deynta banka Faransiiska ahay uu sheegtay balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka mid ahi kaga xayiran yihiin dalka Djibouti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda Djibouti darteedna aanu u tegi karin halkaa sidaa daraaddeed waxa uu ka goos qabsaday inuu aqbalo inuu lacagta deynta uu u bixiyo si haftaa sidoo heshiiskoodii ahaa banka isaga ka dhexeeyay uu dhigayay isla markaana uu banku dalbaday 15kii bishii February 2018 waxa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya Ambassador Anton Sifan oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Djibouti ee la xiriira arinta deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle waxa kale uu sheegay in dacwadkan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliska caalamiga Interpol xukuumadda Soomaaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo kaliya garta in lagu qaado maxkamadaha Soomaaliland maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Soomaaliland go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Djibouti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geelle yahay muwaadin reer Djibouti deynta banka Faransiiskaana uu ku qaatay isagoo ah muwaadin reer Djibouti ah oo haysta dhalashada Djibouti dood dheer kadib waxaa la isla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo haba yaraatee wax tixgelin ah aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Djibouti midna waxaa lagula taliyay ganacsade Axmed Cismaan Geelle in lacagta deynta uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay balse ganacsaduhu arinta uu ka cagajiiday sidaa darteed bankii Faransiiska waxa uu qabsaday lawyer reer Soomaaliland kaasoo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraalada iyo waraaqaha la xidhiidha dacwadda deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Axmed Cismaan Geelle sida curfiga caalamiga ahi dhigayo waxa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Djibouti uu soo mariyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland si loo hubiyo in waraaqahani
si rasmi ah uga soo baxeen dowladaha iyo hay'adaha dawliga ay magacooda sitaan waana hab caalami ah oo loo xaqiijiyo qoraalada iyo waraaqaha isaga gudbaya dowladaha nasiib darro mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan waxa uu si sharciga baal marsan uga soo qaatay qoraalada iyo waraaqaha arrinta dacwada deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda tallaabadaas waa gef sharci qoraalada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon wuxuu ka been sheegay qoraalada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwada deynta loo sheeganayo ee ka socday ee ku socday maxkamadaha Soomaaliland waxaanu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Axmed Geelle arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan waxaanu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado beela abaabulo dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo Soomaalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo una ekaato meel lagula soo gabado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka ganacsade Axmed Cismaan Geelle waa og yahay waana qirtay in hantida iyo deynta loo sheeganayo lagu leeyahay booliska adduunka ee Interpol ay raadinayaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dadweynaha u caddaynaysaa in dawladdu u dadaashay shirkadda GSK iyo ganacsade Axmed Cismaan Geelle si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo hantidiisa sida muwaadiniinta kale ee reer Soomaalilandba loo ilaaliyo hantidooda iyo xuquuqdooda dowladda Soomaaliland iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay raadinayaan ictiraaf caalami ah waxaana iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekeysiinaya dalka jamhuuriyadda Soomaaliland meel aanay ka jirin shuruuc iyo kala dambayn lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco aad iyo aad baad u mahadsantihiin.